gudoomiyaha diiwaanka sakada iyo samafalka Soomaaliland Dr. Sheikh Saciid Maxamed Faarax oo wareysi gaarsiiyay TV-ga Universal ayaa waxa uu ka digay xusida maalinta beento la sheego in la xuso kooda bisha 4 ama bisha Abriil isagoo arimahani ka hadlayna waxa kamid ah hadaladiisi Sayn ognahay baad sheegtay beento waa arin diinta Islaamka ka xaraama waa arin waqti walba diintu ay xaraantinumaysay kitaabka Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ku xaraantinumayay sunnaha nabiga sallallahu wasallam alayhi uu ku xaraantinumayay dadkii Islaamka ka horeeyayna xaraam bay ka ahayd beento waa Abu Sufyaan oo tagay ninkii Shaam haystay Hiraqal markuu nabiga ka wareysay isagoo bariga muslimin runtu sheegay taatan kale lagu warbixin runtu sheegtay nabiga rumaysay wuxuu yiri waxaan ka baqday in ay ikhtiyaarig xumay ku dhacdo aan been aan waligaa sheegin aan sheego ilaahi subhanahu wa ta'ala kitaabkiisa ayada farabadan buu ka hadlay wamana dhulmi maftara ala allahi kadib ayu ilaahi subhanahu wa ta'ala ya ka dhulmi badan qof ilaahi subhanahu wa ta'ala been ka sheegay ilaahi kadiban aw kadaba bi ayati ama ayada ilaahi subhanahu wa ta'ala beenay nabigu salawaatullahi wa salaamu alayhi hadith farabadan buu ka hadlay beenta wuxuu nii nabigu hadith ka bay horeera saxiixayn ka ku sugnaa ayatu munafiq 3 qofka munafiq ayadiisu waa 3 وعلامتها قفقه منافقه وحكمها ادي وور شيغه انه بين كشيغه اذا حدث كذب نبي عليه الصلاه والسلام قف كان بيني كشيغه يعني كويغيس نار تو ديار اسك الهالي حديث فربض ما مركه كسو اروتي ادينو تا ايغنو بين تو صدح جيرون بي حلاش تاي سي نوغناي حديث كو شيغي لبا قف اسلاميه ان ادي شي سي سو بين كدح شيغتو قف كو حاسكيس مركو يشي لا يشين ايو ديباتد يشي قاقده اسك الهالين ايو ارنت صدحان قف مكو دغالكا غلايو وعدوغه بينو شيغيو مالنتا سمحايتي مالنتا وا بشه ابريل كوديده وا مالنتا بينتا ليريو عالميغا مالنتاسي روايات كو حي شيغيان اني تاريخ غالنمو سلكول اي ليداهي قولا وحي ليين مالنتاسي وا مالن عيد hindusa ida hinduska holi la yiraahdaa waa 27ka march marka maalinta markay dabaal degaan ay markay ay soo gashay bisha ka wadeedo april ay been sheegan iyagoo qoslayo farxaya halkaas aad dabeytana arintaas taariikhaan halkaas ay ka timid marka diintoodii aqoontooda bay la kuleeday culimada banna waxay leeyihiin arinta faransiiska ka dambeeyay oo Europe ay arinta ta ka dambeysay iyagoo maanta ugu talagalay just for joke bay kuleeyeen la qosqoso la farfarxo oo been la isu sheego ayay iyaguna yiraahdeen arinta saddexaad qarniyadii dhexe ayaa waxa been ba soo baxday oranaysa in bisha kowda abril kaluunba laga helin badda dabeytana arintaas markay laga dib u tagayna been bay noqotay sidaas ay abril kowdeedu yiduna been ay ku noqotay hadalkaan soo duuduubo dad islaama baynu nahay in Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka cabsana weeyaan in dhalinyarada iyo dadka lamidhi ay ku daydaan gaalada oo maalinta beenta ay been sheegan oo Facebook-yada iyo Twitter-ka iyo meelaha goobaha bulshada lagu kulmo in been laga sheego lagu qosqoslo oo gelinka dambe la ilaado arintaan waxaan ku kaftamaynay madaxweynaha Hebel Baadhintay Hebel Ibrahim ayaa isfuray Hebel Baachabay halkaas aad gariir ka dhacay halkaas aad balanbal ka dhacay halkaas aad abaari ka dhacday mashaakil farabadan oo been inta la sheego saacad ka dibna la beeniyo la ilaahdo wax weeyaan waa been oo waa abril kowdeedi inaan iska ilaalino wax gaar ah dadkan islaamka ay wax wanaagsan inuu ka qaadano diinteena waxba yeelin wax xunaan iska ilaalino inagu og in arintaasi xaraam tahay beentuna aanay maqbuul ahayn qofka bilaanka ku inuu sidii nabiga lagu tilmaami jiray inuu run sheegahay oo saadiq ahaa inuu sidqiga Cabdirashiid ilaalinaba muhiim عبد الرشيد عبد الوهاب حسين يونيفرسال تي في هرقيسة